kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogta shiine ee aan ku soo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha soomaalida iyo xogaha caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaan ku soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan dalka Masar oo ku dhawaaqday go'aan culus xiriirka Soomaaliya oo ay kaga hortagayso xidhiidhka xoogaysanaya ee dalalka ay xifaaldamayaan ee Itoobiya iyo dalka Turkiga kala dhexeeya Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo kala saaray la maaraynta xiriirka dowlad goboleedka Jubbaland iyo macaamilka dalka Kenya, walwal xoogan oo laga muujinayo ku dhawaaqista Mareykanka in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya, iyo sababta aysan qayb uga ahayn wadahadallada nabadeed ee Khaliijka dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Masar iyo xoga kale ayaad ku dhagaysan doontaan warbixinadeenna dunida. aan ku bilowno barnaamijkeenna shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada ayaa baaqday Khamiistii kadib markii wasiirada lagu wargeliyey in kulanka uu u baaqday arrimo la xidhiidha wadatashiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sida warbaahinta ay u sheegeen ila wararka ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qorshaha kulanka Khamiistii ayaa ahaa dood adag oo la geliyo arrinta dowlad goboleedka Jubbaland oo xukuumaddu ay 2 December ay sheegtay in dowladda Kenya cadaadis ku hayso madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, oo warkaasi ay musharaxiinta 2022 ku sheegeen mid dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dan siyaasadeed. Saraakiil u dhowdhow xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in shir aan caadi ahayn oo maanta oo sabti ahayd ay yeelan lahaayeen xukuumaddu uu sidoo kale baaqday talo u dhaxaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne farmaajo arrimaha ugu waaweyn ee sababta u ah dib u dhaca qabsoomid la-aanta. Kulanka waxaa intooda badani ay la xidhiidhaan go'aanada iyo tallaabada xigta ee xukuumaddu ka qaadan karto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, dalka gidariska la'ah ee Kenya oo hoos loo dhigay maqaamka lagu wajahayo xiriirka Jubbaland oo uu madaxweyne farmaajo u arko laf dhuun gashay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar sii horeysay safiirkeeda Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxay ku celisay Muqdisho, halka safiirka Kenya Lucas Tambo lagu wargeliyey in dalkiisa uu wadatashi u aado. Go'aanka ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku sababaysay faragelinta shisheeye ee Kenya ay ku hayso doorashooyinka dalka iyo Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhanka kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Nairobi ay sheegtay in arrintani ay la xidhiidho fila Soomaaliya in ay tahay eedeymo waxba ka min jiraan oo madaxweyne farmaajo uu ka dhiganayo olole doorasho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku tilmaantay in aan lala samaynin wax xiriir ah oo ku aadan eriida safiirkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sanad iyo badh lasoo dhaafay waxay qaadaysay tallaabooyin ka dhan ah maamulka Jubbaland, iyadoo hore u qaaday kadib doorashadii Axmed Mudawe, balse markii dambe cadaadis uga yimid beesha caalamka ku aqoonsatay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodu gaaray meesha ugu xumayd markii xafiiska uu yimid madaxweyne farmaajo, waxaana labada dal ay isku hayaan arrimo xasaasiya oo ay ka mid yihiin doodaha badda oo hadda la filayo in maxkamadda ICC ay go'aan ka gaari doonto. Axmed Mudawe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa garowsan xiriirka liita ee kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay inuusan diraynin guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Geesta kale, barnaamijkeenna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamax Shukri ayaa si hordhaca u faahfaahiyay kulan sabtidii uu la qaadanayay wasiirka dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya Xasan Macallin Khaliif. Kulankan ayaa yimi kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in xukuumadda qeyra ay damacsan tahay in Turkiga ay ku colaadiso Soomaaliya iyadoo kaashanaysa Suudaan iyo Israa'iil. Saamax Shukri ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka fog ee kala dhexeeya Soomaaliya, iskaashiga iyo ka gacansiinta dowladda federaalka Soomaaliya baahiyaha ay u baahan tahay oo ay la garab istaagayso Qaahira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ayaa ka qayb galay fadhiga 31 ee gaarka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay xaaladda cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo xidhiidh xun waxa uu kala dhexeeyaa dowladda Itoobiya iyo dalka Turkiga, waana tan keentay inay tagto qorshe siyaasadeed oo dib ay boorka uga jafayso cilaaqaadkeedii Soomaaliya si ay uga hortagto labadaasi dal. Xukuumadda Qaahira ayaa samaysay dhoolatu siyaasadeed kadib markii madaxweyne Cabdifataax Siise uu la kulmay hogaamiyaha Qubaros iyo ra-iisul wasaaraha dalka Gareega Mitsotakis oo xidhiidh xun uu kala dhexeeyo dalka Turkiga. Haddaba sidee ayay dowladda Soomaaliya ula macaamili doontaa Masar xilli xiriir wanaagsan ay la leedahay Itoobiya iyo Turkiga oo aysan isjeclayn xukuumadda Qaahira? Warbaahinta ayaa toddobaadkan si weyn u xoojisay Masar inay daneynayso isbahaysi ka dhana labada dal, oo ay gaar ahaana dalka Turkiga oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo Israa'iil oo looga hortagayo danaha dalka Soomaaliya ee dalka Turkiga. Turkiga
ayaa waxay ka qayb qaadataa kaalmooyinka hagar la'aanta ee ay siiso dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, gargaarka bini'aadamnimo, waxbarashada iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha ee ay la leedahay Soomaaliya. Kiriga iyo Masar ayaa sidoo kale doonaya inay kaashadaan maamulka soo socda ee Baydhan si looga hortago siyaasadaha dalka Turkiga. Itoobiya ayaa sidoo kale dalka Masar waxay ku loolamayaan webiga Niil oo Itoobiya ka dhisiso biyo xireenka Itoobiyan Resistance Dam, taas oo colaad weyn ka dhex abuurtay dalalka Suudaan iyo dalka Masar. Si kastaba ha noqotee, ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xoojinaysay xidhiidhkeeda kala dhexeeya dalalka Itoobiya iyo dalka Turkiga sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo isku dayaysa Qaahira in xilligan ay qaato tallaabooyin ay ku soo jiidanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Masar ayaa isku dayday inay ka dhaadhiciso Soomaaliland inay joojiso xidhiidhka sii xoojisanaya ee ay la leedahay dalka Itoobiya, iyadoo ay soo baxayaan warbixinada sheegaya in ay guud ahaan ay joojisay Itoobiya heshiiskii ay ku lahayd 19% ee kala dhexeeyey degada Barbaraysaamiga ay ka siisay shirkadda Imaraatiga ah ee DP World, taas oo dad badani ay u fasireen in sabab ay u tahay in ay dalka Masar ku cadaadisay Soomaaliland in ay joojiso galaangalka xoogan ee ay ku leedahay dalka Itoobiya Soomaaliland. Geesta kale, xogaheena kale ee isla arrimaha Soomaalidana, go'aanka madaxweynaha xilkiisu dhammaanayo ee Donald Trump uu ciidamada Mareykanka kala baxay Soomaaliya maalmo yar oo ay ka dhiman yihiin madaxtinimadiisa, waxaa diidmo xoogan ay ka muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka codsatay madaxweynaha imaanaya ee Mareykanka Joe Biden inuu ka laabto go'aankaas. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wareysi siiyey wakaaladda wararka Reuters, waxaana uu ka hor yimid go'aanka madaxweynaha waqtigiisu dhammaanaya ee Mareykanka Donald Trump uu ciidamada kala baxaya Soomaaliya in halis uu ku yahay guud ahaan danaha siyaasadda ee Mareykanka iyo weliba gaar ahaan Soomaaliya ee dalalka dariska la ah. Pentagonka ayaa sheegay in Trump uu amray in Soomaaliya laga saaro ciidamada Mareykanka intooda badan horaanta sanadka 2022. Dowladda Soomaaliya wax faalla ah weli kama bixin jimcihii war ka soo baxay maamulka Trump oo uu ku xoojinayo tallaabada bilowga ah ee ciidamadiisa uga saarayo, inkastoo madaxweyne farmaajo go'aanka soo bixitaankiisii hore uu sheegay in aysan ku faraxsanayn xukuumaddiisu in uu Mareykanku ciidamadiisu kala baxo Soomaaliya. Go'aanka Mareykanka uga saarayo ciidamadiisa Soomaaliya marxaladan adag ee dadaalada lagula jiro dagaalka dagaalamayaasha Soomaaliya iyo shabakadaha argagixisada ah ee adduunku waa mid laga xumaado, ayuu sheegay Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo wareysi siiyey wakaaladda wararka Reuters. Ciidamada Mareykanku waxa ay si weyn uga qayb qaataan howlgallada lagu ciribtirayo dagaalka lagula jiro argagixisada, ayuu sheegay. Go'aanka Trump ee ah in ciidamada amniga Mareykanka uu ka saaro Soomaaliya waa mid aan munaasib ku ahayn xilligani dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah oo weli halis ku ah dalalka dariska, ayuu raaciyey. Waa inaanan ka quusan guulaheenna, ayuu ku daray Senator Ayuub. Dowladda Soomaaliya ee caalamku taageeraya ayaa wada inay qabato doorashada baarlamaanka ee bishan soo socda iyo doorashooyinka qaranka, taas oo cabsi laga qabo in kooxaha dagaalmayaashu ay weeraradooda xoojiyaan. Ciidamada Mareykanka inta badan waxay taageeraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee loo yaqaano danab, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah weerarada kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya iyo dalalka kale ee dariska la ah oo ay ku jirto Kenya iyo Uganda. Haddii ka bixitaanka uu yahay mid dhaba, waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa danaha dadaalada la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi Corneil Axmed Cabdullaahi Sheikh oo 3 sanadood la soo shaqeeyey taliyaha ciidamada gaarka ah ee danab. Barnaamijka Mareykanka ee lagu gaarsiinayay ciidamada danab ilaa iyo 3,000 oo askari oo ahayd inay socoto ilaa iyo 2027, ayuu Corneil Axmed waxa uu sheegay in ay halis ku tahay mustaqbalka. William Lawrence oo ka tirsan jaamacadda Mareykanka ee Washington DC ayaa sheegay in tallaabada Trump ay dhaawacayso danaha Mareykanka ee Bariga Afrika, in ay waayi doonto awooddeeda Ameerika ee dhulka iyo lamacaamilka dheeriga ah ee ay la falgalayso dalalka Geeska Afrika, ayuu sheegay. Waxa ay dharbaaxo dhab ah ay ku tahay Soomaaliya ma jirto sabab wanaagsan oo milatari ama istaraatiijiyadeed oo tallaabadan loo qaadayo falcelinta ka timid Pentagonka oo u muuqata mid aad u xun, ayuu raaciyey. Itoobiya oo iyadu ka mid ah kuwa ugu badan ee ku biirisa ciidamada nabad ilaalinta ah ee ku suga Soomaaliya, islamarkaana 10,000 oo askari ay ka joogeen Soomaaliya gobollada Bay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan iyo Galgaluud, waxay ku mashquulsan tahay dagaalka ay kula jirto gobolka Digreega, iyada oo sidoo kale ay xoojin doonaan kooxaha dagaalamayaasha weeraradooda. Sanadii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inay hoos u dhaceen weerarada ay dagaalamayaasha Soomaaliya ay ku qaadayaan xarumaha fadhiisimaha dowladda iyo sidoo kale qaraxyadooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad ilaalinta ayaa la sheegay in qayb weyn ay ka qaateen dib u soo celinta si tartiib tartiib ah dhismayaasha dowladda
arrimaha kale ee halista ah ee aadka looga walaacsan yahay waxaa ka mid ah in howlgalka militariga ee Mareykanka uu ku lahaa Soomaaliya, gaar ahaan tababaradu ay si weyn ay gadaal ugu riixi jirtay faragelinta shisheeye. Geesta kale, barnaamijkeenan marka loo eego xaaladda rajada ah ee rajagelinta madaqada khaliijka iyo dunida carabta ah si loo soo afjaro xasaradaha wadamada khaliijka ee bilowday bishii Juun 2017 ayaa xilligan ay dadaal weyn waxaa ku jiray dowladda Kuweyt, laakiin Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa ka maqnaa guud ahaanba kulamadii ugu dambeeyey, iyada oo saacadihii tagay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuweyt iyo wasiirka warfaafinta ee dalka Kuweyt Sheekh Axmed Naasir Al Maxamed Al Sabaaxi uu ku dhawaaqay jiritaanka wadahadallo miro dhala u dhexeeya dalalka khaliijka ah iyo dalka Qatar si loo soo afjaro khilaafaadkooda. Imaaraadka, Baxrayn, Masar weli waxay ka aaminsan yihiin qoraalka mana jirto faallo laga soo saaray ku dhawaaqida wasaaradda arrimaha dibadda Kuweyt, taas oo ka turjumaysa rabitaan la'aantooda dadaalkaasi ah in la soo afjaro khilaafka khaliijka iyo jiritaanka khilaafadooda gaarka ah. Wargeyska Wall Street ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta dadaalada ay sameeyeen si loo soo afjaro xiisadda khaliijka, isagoo xusay in madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Mareykanka Donald Trump uu madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi uu kala hadlay si loo soo afjaro xiisadda kadib markii Qaahira ay sheegtay in ay ka gaabisay dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro khilaafkani. Wargeyska Mareykanka ayaa sheegay in Sacuudiga ay qasab ku tahay inuu ka dhaadhiciyo wadaagooda la hawlgala ee dalalka khaliijka in heshiiska ay ka qayb galaan dalka Qatar. Wargeysku wuxuu tilmaamay in hogaamiyaasha khaliijku ay bilaabi doonaan wadahadal ay la galaan Amiirka Kuweyt si ay u gaadhaan heshiiska madambays ah kadib markii Sacuudiga iyo Qatar ay mabda' ahaan gaadheen heshiis soo afjaraya xiisadda ka dhexaysa laguna kala siixan karo maalmaha gudahood. Intaas waxay ku dareen in haddii xal la gaadho, Amiirka Qatar Sheikh Tamin bin Xamid Athani uu ka qayb geli doono shir madaxaadka soo socda ee khaliijka oo si rasmi ah halkaas loogu saxiixi doono heshiis lagu soo afjarayo xiisadda Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta kala dhexeeya dalka Qatar. Wargeysku wuxuu tilmaamay in saraakiisha khaliijku ay ka digeen in heshiisku uu yahay mid ku meel gaar oo laga yaabo inuu burburo ka hor intaan la saxiixin heshiis, sababtoo ah hogaamiyaasha Sacuud Arabiya ayay tahay inay ku khasbaan wadaagooda inay ka tanaasulaan khilaafaadka, gaar ahaan Masarna waa inay ka qayb qaataan heshiisyadani. Wall Street ayaa sheegay madaxweynaha Mareykanka Trump wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi isagoo isku dayaya inuu ku cadaadiyo inuu ka qayb galo dadaalada lagu soo afjarayo xiisadda dalalka khaliijka.